Xuska 15-aad ee maalinta shucuubta dalka Ethiopia ayaa si hor dhac ah loogu xusay deegaanka Soomaalida. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay wufudka kala socotay deegaanada jaarka la deegaanka Soomaalida. Waxaana ka mid ahaa madaxweynaha deegaanka Gambela, Umudu Wajulo, madaxweynaha ku xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibrahim Cismaan, afhayeenka golaha baarlamaanka Soomaalida, Malow Ibrahim, afhayeenka golaha baarlamaanka Hararida, Marwo Adisalam, madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo, faraciisa dowlad deegaanka Soomaalida Engineer Shale, golaha wasiirada deegaanka, odayaal dhaqameed iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn halkaas ku soo bandhigay kooxaha fanka iyo suugaanta dowlad deegaanka Soomaalida, suugaan ka turjumaysa dhaqamada kala duwan ee shucuubta dalkan Ethiopia. Munaasabadani ugu horeyn waxaa hadal kooban ku furay afhayeenka golaha baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Malow Ibrahim. Waxa uu sheegay in xuskani maalinta shucuubta dalka Ethiopia ay ku soo aaday xilli laga hirgelinayo deegaanka Tigray sareenta sharciga. Munaasabada 29-ka Hidaar ee 2013-ka tirsiga dalkeenna waxa uu taagan yahay kala duwanaansheena, isjacaylkeenna, nabad ku wada noolaashaheena, midnimadeena. Mudane Ilaali Marwooyin, ugu dambeyntii kala duwanaansheenu waa quruxdeenna iyo haybadeenna. Sidoo kale waxaa halka hadalo kooban ka jeediyey madaxweyne ku xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Ibrahim Cismaan. 29-ka Hidaar waa maalin taariikhi ah oo ah mid aan la iloobi karin, kuna leh dhammaan qowmiyadaha, shucuubta iyo dadka Ethiopia. Maalintani waa maalintii wakiilada qowmiyadaha, shucuubta iyo ummadaha Ethiopia ay ansixiyeen dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Federaalka Ethiopia, kaasi oo ah xaqiijinta sinaanta, midnimada iyo wada noolaanshaha dhammaan shucuubta Ethiopia, iyadoo la ixtiraamayo kala duwanaanshaheenna dhinacyada dhaqan iyo diimeedba. Maalintani waa maalintii si buuxda loo damaanad qaaday xuquuqaha asaasiga iyo kuwa dimuqraadiyadeed ee muwaadiniinta dalkeenna ku wada nool. Mudane Ilaali Marwooyin, maalintani waa maalintii qowmiyadaha iyo shucuubta Ethiopia dammaanad buuxda u yeelashay nidaamka federalism-ka ah ee ku salaysan qowmiyadaha, kaasi oo qowmiyad walba xaq u siinayo inay ka hadasho, koriso, isla markaana horumariso luqadaha iyo dhaqankeeda, ay dhisto nidaam ismaamul u gaara, isla markaana ay qaab dhismeedka dowladda dhexe ku yeelato saami cadaali ah. Mudane Ilaali Marwooyin, dhanka kale waxaan la iska indha jirin in muddadii aan si fiican looga faa'iidaysanin nidaamka federaaliga ah sababo la halmaala agardaamooyinkii ay abuureen kooxdii burcadka ahayd ee TPLF oo dana gaara ah iyo sarreyn kooxeed ku dhex abuuray nidaamka federaaliga ah ee Hidaar 29-ka qowmiyadaha iyo shucuubta Ethiopia hanteen. Mudane Ilaali Marwooyin, munaasabadani waxay ku beegantay ay kaga duwan tahay munaasabadihii hore kow xilli uu deegaankeenni iyo dalkeennuba ka hana qaaday isbeddel buuxa oo si dhab ah uga turjumaya xuquuqaha asaasiga ah iyo kuwa dimuqraadiyadda ee dastuurka ku duugan oo isbeddelka ka hor kala dhantaalna. Xuskan ayay sanadkan qoomiyadaha dalkan Ethiopia si gaargaar u xusanayeen, balse 12 cisho kadib ayaa wuxuu ka dhici doonaa xus guud magaalada Addis Ababa. Ismaaciil Yaasiin, Star TV, JigJIiga.